fadhigii 28-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku qabsoomay habka maqalka iyo soo kala toole muuqaalka oo shir gudoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi kuna weheliyey madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylci ayaa waxa golaha warbixin kaga dhageystay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada horumarinta caafimaadka iyo hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ugu horreyn golaha waxa warbixin ka dhageystay guddiga loo xilsaaray kasoo tala bixinta xal u helidda mushkiladaha soo noqnoqday dooda iyo falaqeynta kadib waxa uu golaha soo saaray qodob badan la xiriira dhulka qodobka koowaad in bulshada lagu wacyigeliyo in aan xoolaha lagu xirin daaqa maadaama xooluhu ay kaalin weyn kaga jiraan dhaqaalaha dalka isla markaasina aan laga maarmi karin faa'iidooyinka laga dhaxlo xoolaha dadaalka lagu jiro in la tirtiro seerayaasha daaqa ee cidda gaar ah xidhatay ayaa waxa uu soo taxnaa muddo dheer oo kasoo bilaabantay ilaa xukuumadihii daahir yaalaha kaahin iyo axmed maxamed siilaanyo oo in badan bulshada laga waaniniyey inaan cidina si gaar ah daaqa u xidhan waxaana muuqata in dadka qaarkii aanay tixgelin danta guud oo ah in daaqa la wada yeesho xoolahuna uu sinaadaan sidaa darteed cidda ka dhaadeegta wacyigelinta cusub ee dowladdu waxay ka qaadan doontaa tallaabo sharci waafaqsan isla markaantaana waxaa gacanta dowladda dib loogu soo celin doonaa saarayaasha hadda xidhan ee cidda gaar ah u xidhan qodobka labaad waxaa guddiga loo xilsaaray in dib u eegis iyo dib u habeyn ku soo sameeyaan siyaasadaha dhulka qaranka xoolahuna dib ugu soo celiyo muddo kooban kadib si loo ansixiyo qodobka saddexaad inay soo diyaariyaan qabyo qoraalkii xeerka maamulka dhulka golahuna kasoo celiyo si loo dhammaystiro looguna gudbiyo golaha baarlamaanka qodobka afraad in guddidu sahan dheer iyo cilmi baadhis kadib muddo 30 maalmood gudahooda tolo urur si kaga keento kala xadinta beeraha iyo dhulka iyo soo kala tolo digsimooyinka sidoo kale waxaa golaha warbixin ka dhageystay guddigii hore loo xilsaaray kasoo tala bixinta isticmaalka baraha bulshada waxaanay guddigu golaha uga warbixiyeen caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ee xal noqon kara caqabadahaasi iyada oo guddida la siiyey in muddo 30 maalmooda ay ku keenaan talooyin la xidhiira sidii loo filin lahaa qodobada ay ku tiriyeen in la fuliyo ugu dambeyn golaha wasiiradu waxa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ugu warbixiyey in uu socdo dadaalka ka hortaga iyo wacyigelinta xanuunka coronavirus wasaaraduna ay xil weyn iska saartay inaan isbitaalada waaweyn marnaba aan laga waayin oksijiinta oo bukaanka qaba xanuunka coronavirus ay baahi weyn u qabaan xamsad alxaa wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa awlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanee ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group